kulanti wacan oo wanaagsan da wadayaal dhageysiyaal ku soo dhawaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan qodobadana waxaa kamida villa Soomaaliya oo u yeertay wasiirka arrimaha dibadda kadib magacaabis sharci darro ah oo uu sameeyay kulamo looga arinsanayo doorashada 2020 iyo 2021 oo ka bilowday Muqdisho dawladda federaalka Soomaaliya oo war cusub ka soo saartay wajiga saddexaad ee shirka dhuusa mareeb caalamkana waxaad ku maqli daawan doontaan xiisada u dhaxaysa Turkiga iyo Greek oo cirka isku shareertay qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli daawan doontaan warka iminkana u diyaar garoobay iyaga oo faahfaahsan daawad yaal dhageysiyaal aynu ku bilowno xog ay warbaahintu heshay ayaa sheegaysa in madaxtooyada Soomaaliya ay u yeertay si hayaha wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawd kadib markii uu magacaabay 10 diblomaasiyiin xilli xukuumadda uu ka tirsan yahay ay dhacday Cawd ayaa lagu waramay in uu ku sugnaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi halkaas oo uu ka sameeyay magacaabistan waxana yaab noqotay in isaga oo jooga gurigiisa Nairobi kana maqan xaruntii wasaaradda uu waqdo sharci darraha saaro Axmed Ciise Cawd ayaa ku dhacay fashilkii ugu weynaa abid kadib markii uu sameeyay magacaabis sharci darro ah oo waqtiga taariikhda dib loogu dhigay iyadoo uu magacaabay in ka badan 27 diblomaasiyadii oo loo qoray qaab aan waafaqsanayn sharciga shaqaaleynta dawladda waxaa la soo bandhigay ilaa 22 warqadood oo uu ku magacaabay shakhsiyaad aan ka mid ahayn shaqaalaha wasaaradda kana tirsanayn shaqaalaha rayidka ee dawladda federaalka Soomaaliya xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in magacaabistan la sameeyay kadib dhicitaankii xukuumadii uu hoggaaminayay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre balse waraaqaha magacaabistan ayaa lagu taariikhiyay 14kii iyo 23kii Julaay ee 2020 si looga dhigo in la sameeyay intii ay xukuumadu jirtay sida ay noo sheegeen xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda arintan ayaa fajac iyo layaab ku noqotay madaxweynaha kadib markii lala wadaagay cadeymaha dokumentiga uu ku saxiixay yahay wasiirka ila wareed lagu korsoon yahay ayaa xaqiijiyay in dajire Axmed Ciise Cawd oo maalmihii la soo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi uu shalay dalka Soomaaliya dib ugu laabtay kadib markii ay gaartay fariin looga diray villa Soomaaliya oo isugu jirta canaan iyo waliba in uu si degdeg ah u soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waa caado soo jireenaha marka la gaaro xilliga kala guurka in la magacaabo xilal lana dalacsiiyo saraakiil ciidan waxaana ay arrimahani ka mid yihiin qorshayaasha ay madaxda ku galayaan ololaha codeynta doorashada dhinaca kalena xilalka iyo darajooyinka ciidanka dawladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in bililiqa lagu bilaabay warbixintan oo faahfaahsanna daawadayaal dhageysiyaal waxa ay leedahay boob xoogan ayay wadaan mas-uuliyiinta si hayaasha ka ahaa xukuumadda kalsoonida uu kala noqday baarlamaanka federaalka Soomaaliya sida uu sheegay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah hoggaamiyaha xisbiga wadajir ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in la dalacsiiyey in ka badan 200 oo sirgaal oo ciidan ah lana magacaabay 10 diblomaasiyiin heer sare ah sida laga soo xigtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame magacaabistan baal marsan shuruucda waddanka waxaa lagu taxay xubno heeb ama qaraabo ay yihiin madaxda waqtiga uu ka sii dhacayo bishii hore ee Julaay 25-keedii ayaa ahayd markii aqalka hoose uu riday xukuumaddii Xasan Cali Khayre waxaana madaxweyne Farmaajo uu si ku meel gaar ah xilka ugu dhiibay Mahdi Maxamed Guleed oo xukuumaddaasi ka ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka waxa uu sheegay in magacaabistaasi ay sharci darro tahay maadaama dastuurka ku meel gaarka ah uu xeerinayo in xukuumadda ay si shaqeynayso inta laga soo dhisayo xukuumadda cusub ee bedelaysa wuxuu hadalkiisa raaciyay madaxweynaha wuxuu go'aansaday in uusan xukuumaddiisin si boobkaasi uu u sii socdo tallaabooyinka kale ee xisbiyada iyo waliba maamulada qaar ay ka gadoodeen ee xukuumadda xilgaarsiinta ay qaaday waxaa ka mid ahaa magacaabista hay'adda batroolka iyo waliba golaha adeega garsoorka isla wararka Soomaaliya ayaan ku gudujirnay waxa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka bilowday kulamadii ugu horreeyay ee looga arinsanayo doorashooyinka 2020 iyo 2021 kuwaasi oo ay leeyihiin gudiga farsamada ee ka baaraan dagaya arrimaha doorashada
kulamadan oo ah kuwa gooni-gooni ah ayaa waxa gudiga ay xubnaha ka yihiin dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada diirada lagu saaray xaaladda dalka gaar ahaan doorashada si loo garfeeyo ka hor shirka ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb sidoo kale xubnaha gudiga ayaa kulan gaar ah la qaatay madaxweynayaasha dawlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo haatan ku sugan Muqdisho sida uu sheegay wasiirka dastuurka Saalax Axmed Jaamac gudiga iyo labada madaxweyne ayaa isla meel dhigay qorshayaal ku meel gaar ah oo ay ku wada shaqeynayaan labada dhinac sidoo kale waxa uu intaas ku daray in la tashiyo ay la yeelanayaan danayaasha kala duwan sida xisbiyada mucaaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah si kastaba ha ahaatee waxa meesha ka maqan xubnaha gudiga farsamo ku matalaya maamulada Jubaland iyo Puntland oo la sheegay in ay diidan yihiin shirka Dhuusamareeb isla shirka Dhuusamareeb iyo arrimaha ku gadaaman ayaan ku guda jirnaa daawadayaal dhageysiyaal si hayaha wasiirka dastuurka Soomaaliya mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa ka hadlay arrimaha ku aadan qabsoomidda shirka la filayo in 15ka bishan agosto uu ka dhaco gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug wasiirka ayaa waxa uu sheegay in haatan ay socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirkan oo ay isku arki doonaan madaxda dawladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo saamilada siyaasadeed ee dalka sidoo kale Saalax Axmed Jaamac hadalkiisa sii wata ayaa xusay in maamulada Jubaland iyo Puntland ay wali ka biyadiisan yihiin ka qaybgalka shirkaasi balse wuxuu tilmaamay inay haatan socdaan dadaalo lagu qancinayo maamuladaasi wasiirka dastuurka ayaa carabka ku guday in dadaaladaasi ay hormuud ka yihiin madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ugu dambeyn wuxuu shaaciyay in kulamo gooni-gooni ah ay ka socdaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho kuwaasi oo looga tashanayo qabsoomidda wajiga saddexaad ee shirka magaalada Dhuusamareeb ee ka qabsoomaya shirka oo ah mid xasaasi ah ayaa waxa diirada lagu saaraya xaaladda dalka gaar ahaan arrimaha doorashada ee 2020ka iyo 2021ka balse wuxuu ku soo aadayaa iyadoo dhawaan la riday xukuumadii hore ee ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre caalamkana xiisadda u dhaxaysa Turkiga iyo Greega ayaa cirka isku shareertay hadaba maxay isku hayaan labadan dal xukuumadda Greega ayaa ugu baaqday Turkiga in uu dib uga la baxo markaba kasoo ambabaxay dekad ku taala Turkiga kaasi oo sahan qodid shidaal ka sameyn doona bariga badda Mediterranean-ka xiisadda u dhaxaysa labada dhinac ayaa marar badan sare u kacday balse murankan iminka ku saabsan kaydka gaaska ee badda ceegaaga ayaa laga cabsi qabaa in xiisadda ay cirka isku sii shareerto markii xukuumadda Turkiga ay bishii Julaay ku dhawaaqday in markab baaritaan shidaal sameeya ay halkaasi u direyso ayaa waxaa murankii ka dhashay markii hore xallisay dowladda Jarmalka oo iminka haysa jagada madaxweynaha midowga Yurub balse iminka markii uu markabka Turkiga oo ay weheliyaan shar markab oo kale halkaasi loo diray ayaa waxaa mar kale soo cusboonaaday muranka labada dal labadan dal oo ka wada tirsan gaashaanbuurta NATO ayaa waxa ay isweydaarsadeen hadallo dhaliilo xumbaarsan dawladda Greega ayaa wacad ku martay in ay difaaci doonto madaxbanaanideeda isla markaana midowga Yurub oo ay Greega xuban ka yihiin ay wada xaajood ugu baaqday sidoo ku xumaaday xiriirka labada dawladood Turkiga iyo Greega ayaa ku loolamaya kaydka gaas isla markaana waxa ay isku khilaafsan yihiin cidda xaqa u leh goobo muhiim ah oo ku yaala badda Mediterranean-ka waxa ay ku muransan yihiin goobo cayiman oo dal walba uu sheeganayo in ay dhulkiisa ka tirsan yihiin bishii Julaay Turkiga ayaa waxa ay bixiyeen digniin dhanka badda ah taasi oo loo yaqaano Neftigis waxayna sheegeen in ay markabka Uruk Reis oo ah mid sahamiya shidaalka ay u direyso meel u dhow jasiiradda Kotelariso oo masaafo yar u jirta xeebta Koonfur Galbeed ee dalka Turkiga markii ay Turkiga digniinta bixiyeen kama uusan soo sharaacan dekada markabka ee Antalya balse digniintaasi ayaa markiiba sababtay in militariga Greega heegan sare la geliyo waxaana bilaabatay cabsida laga qabo in uu isku dhac ka dhaco meel u dhow jasiiradda Kotelariso xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo waliba Greega ayaa muddo bilooyin ah waxa uu ahaa mid wiiqmay labada dal waxyaabaha kale ee ay ku muransanaayeen waxaa ka mid ah muhaajiriinta kasoo gudbaya dhanka Turkiga ee u tallaabaya Greega Greega ayaa sidoo kale aad uga naxay kadib markii madxafkii Hagia Sophia oo ku yaala Istanbul loo beddelay masaajid
waxa ay labada dhinac muujiyeen in ay ka go'an tahay wada xaajood kadib markii Jarmalka ay soo farageliyeen isla markaana ay degtay xiisada labada dal balse horantii bishan agosto Griiga ayaa waxa ay heshiis dhanka badda la galeen Masar taasi oo Turkiga ka caraysiisay wada hadalladii ayaa la baajiyay isla markaana waxa 10kii bishan dekad ka soo shiraacday markabka Arug Race ee laga leeyahay dalka Turkiga maalinkii xigtay markabka Arug Race ayaa la sheegay in uu joogay biyaha u dhaxeeya jasiiradaha Crete iyo waliba Qubrus maxaa soo cusboonaysiiyay xiisada labada dawladood Turkiga iyo Griiga ayaa kulanmaya sidii ay u horumarin lahaayeen khayraad dhanka tamarta ee bariga badda Mediterranean-ka sanooyinkii u dambeeyay ayaa waxaa ka id dhanka gaaska laga helay biyaha Qubrus taasi oo keentay in dawladaha Qubrus Griiga Masar iyo waliba Israa'il ay ka wada shaqeeyaan sidii ay khayraadkaasi inta badan ula soo bixi lahaayeen sanadkii aynu soo dhaafnay Turkiga ayaa waxa ay dardar galiyeen in ay shidaal ka baaraan galbeedka Qubrus oo kala qaybsanayd tan iyo 1974 isla markaana ay Turkiga gacanta ku hayaan waqooyiga Qubrus oo ay Turkiga kaliya aqoonsan yihiin Turkiga ayaa mar walba ku doodaya in jasiiradda khayraadka ku jira la qaybsado bishii November ee sanadkii 2019kii xukuumadda Ankara ayaa waxa ay heshiis la saxiixatay Libya taasi oo Turkiga ay sheegeen in lagu abuuray aag dhaqaale oo gaar ah oo u dhaxeeya xeebta koonfurta Turkiga ilaa waqooyi bari Libya dawladda Masar ayaa talaabadaasi ku tilmaantay mid sharci darro ah halka xukuumadda Griiga ay ku tilmaantay mid aan caqli gal ahayn maadaama aan la xusin jasiiradda Crete ee Griiga ku taala dabayaaqadii bishii May ayay Turkiga shaaciyeen in ay qorsheynayaan in ay qodida gaaska bilaabaan bilooyinka soo socda taasi oo ay ka sameyn doonaan dhowr goobood waxaana arrimahan qayladaan ka muujiyay midowga Yurub Griiga iyo Qubrus dhowr shati ayaa horay loo soo saaray taasi oo ah in shirkadda shidaalka ee Turkiga ay shidaal qodis ka bilaabi karaan bariga badda Mediterranean-ka taasi oo ay ku jiraan jasiiradaha Griiga ee Rhodes iyo waliba Crete maxay yihiin arrimaha sharciga ah ee ku xeeran arintan qaar badan oo ka mid ah jasiiradaha Griiga ku yaala ee Aegean iyo waliba bariga Mediterranean-ka ayaa waxa ay u jiraan xeebta Turkiga masaafo aad u dhow isla markaana muranka la xiriira biyaha waa mid adag labada dalna dhowr jeer ayay ku sigteen in ay dagaalamaan haddii Griiga ay isku soo ballaariyaan 6 meel dhanka xeebta Turkiga ayaa ku andacoonaya in badooda ay arrimahaasi saameyn ku yeelanayso Turkiga ma aqbali doono qorshe kasta oo la isku dayo in lagu soo xiro biyaheeda waxaa sidaasi sheegay madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan maxay yihiin jawaabaha laga bixiyay Wadamada Yurub ee xulufada la aha Griiga ayaa waxa ay taageereen go'aanka Griiga inkastoo dalal kale oo Yurub ah sida Jarmalka ay ku baaqayaan wada xaajood madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa taageero buuxda u muujiyay Griiga iyo Qubrus wuxuuna cambaareeyay jabinta la jabiyay madax banaanidooda xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo Faransiiska ayaa ahaa bilooyinkii u dambeeyay mid murugsan gaar ahaan arinta Liibiya Mareykanka ayaa labada dhinac ugu baaqay in ay wada hadlaan isla markaana xogayaha guud ee NATO Jens ayaa dhankiisa ku baaqay in arintani la xaliyo iyada oo la eegayo isxulufaysiga laguna saleynayo shuruucda caalamiga ah daawadayaal dhageystayaal intaasi waxaan nooga dhan warkii oo aad kala socoteen jigjiga cable I'm not going to be able to do that.